وفكر دولله آن أفافيه وعي الدرد أقوان درد أهل السنة أنا كفى إلي سنة أود دولدين نكو دول بدن أهل السنة لهايين بي لو ريجين عراق أهل السنة إسكالها وي لو ريجين يمن ويدين كأركي هاد حوثيين تبا لو ريج سومار محو أهل سوريا إسكادها سوريا هو يستحلوين بالي نصيريا لدن أصل كود الشيعة ويجانا قولدن حافظ الأسد الأسد أسد كان المسلمين تواردوا يتقمادي كري الروش كان لحي داي أيقون أصل كود الشيعوي النصيرية اللي هذا علويين نوال اللي هذا سمارت مركا وحاذا الكيسان هنا واشيعاء اسكوب بحذي ورول كي مسلمين تقبسطي مسلمين ت... أهل السنة هنا القمادة يواه مركا لنكا كالي وفكر فافيو الدولة دي أي تاقير سنتو نقال لقرب تاقين تاقين بينما أهل السنة دولة هدى أحيدت إن فكر كأهل السنة الدولة أهان أفافي سمجرتو سما ذكر يعني واحد ايه دولتها قار كود بالي هذا لكن دبلوماسيا دولته سياسة الى شتا مد وحوغا دعوه سنه يرفع في سنه وحوغا بكتور تور تام مو يعني لكن وحوي سيده اي سوق او سي ايران ان فكر كشيعة فافيسو دوله سني سوق او سي مجرتو ان فكر كسنه فافيسو او دبلوماسيا سفارده هدو فافيا او محو اهي اي هيئات كدبلوماسي وشقيان او دولته وشقيس او ميل والبحوق لو غليو sidaasi dawladdu ugu istaagtay way yartahay waxaad ku garanay waa hore waxaan garanayaa sideetan iyo sideedii intaanan jaamacada aadin magaalada Nairobi msaajikan ku yaala section 7 ee fanya bidi baa loo yaqaan hadda qolo soomaali baaba kor ka dhisato oo guryo ka dhisato allahu musta'an masaajika waxaa hayn jiray oday muxuu ahay Kenyaana joogay maalinka arbacada iyo maalinka jumcada bay ku hadrayn jireen wadaadadu maalinka ay hadraynayaan waxa uu iman jiray safiirka Iran ee Nairobi fadhiya aniga Nairobi ma joognaa saaxiibka waxa ku tukan jiray markuu u yimaado hadradoodu fadhiisan قال مفرسان والسفير كي دنا إيران أوفر يمجرد نيروبي معها قنصل معه معها الملحق الثقافي معه والسفير كي دنا با إمارة مساج صوفرسان ماشاء غرقتين كي جيجا ولا صوفرسان ودقيسان مركي حضرة ضد أي دمجستان وفرستان يوحوغا شيل ما أسين وكتجي ما هو كيسوق النقرة هذيك حاجاتكو أركتين سفير عربي يا او مسجد درسي كصعود انتو سوفرست دات كاس ونضا فافين يا دعوة فافين هاي انتو واحد يقلو سوفرست وكد ابن تاقير او موجاقات وارتين ما شرت حرون توين يا دو مركز كالثقافي كما قالت اني روبي لحدي يا دو كويال ايران اي لا دحي وحي غوستك تا سفارد اي غوستك تا سفارد اي عام بي غوستك تا حقيقة واي ميل والبمركة واحد قلين يا فكر كشيعي ودولد دولد قرب تاقا سفاردها قرب تاقا وواجبات كودي كمتها أريد أسبرك وارينا قرصوني وامي ده كان تاي إني ودما فربضانو هوري أن فكر كالشيعي وغتشيرين إنو وايهان دم بسي ترتيبه وقالو بدان صومالينا هاي قيب بان مركا إني قيب با إني قسو قاردين دور سيبو إنو قسو قالين وحي إنو قسو قالين وارد ويد مغالا ده مقدشو وحي كفرتين ميل أي كومك عابين كلينيك أم حرون عافيمات وحيالا يكو قبضان gabad bay ka dhigteen kadibna waxay bilaabeen dhalinyaradii wiilal iyo gabdho inay ururiyaan oo shiiceeyaan war marka qaar kood hay'ad samfal oo wiilash iyo gabdhaha isu goorinaya kharashka laga bixinaya xaflado waxaa loo sameeyay wiilal iyo gabdhaha la isugu goorinaya magaalada qushay ka dhacday wakii markii dambe culimadu ka kaxeen dawladdu ku baraarugtay xafiiskii maxameeshi la xiray xaruntii laga xiray laga saaray taaqan la xusuustaan dhinaca kale waxay naga soo galeen dhalinyaro fara badan ayay kaxeeyeen Iran geeyeen jaamacada ku jira gabdho farisiyada loo guurinahaya intay jaamacadaha dhiganahayaan bay la seexanahayaan xaasas u ahaanayaan wax la yiraahdo waxaa jira muxuu ahay waxaa jira la yiraahdo muta haddaad hal bil Iran soo joogis gabdho farisiyada qurux badan baa lagu siin halka bil iskala seexo yaa
hawlahaaga ka gudo markaad soo baxaysana, wabillaahi tawfiq, waxoogaaga aad ku heshiiseen un iska sii, kadibna diyaaradaada soo raac. Waa caqiidadooda wey, mutca la yidhahda. Wiilashii yaryaray dhallinyaradii marka la geeyey Eraan jaamacadaha u aaday, gabdho farrisiyaaday muddadaa la joogahayaan waa la soo shiicaynayaa, kadibna iyagoo shiicoobay oo dhakhaatiir iyo aqoonyahan iyo siyaasiyaa la soo celinayaa. Soo maarat. Dhanka kale waxaa jira dhallinyaro badan oo dadku iska baahayeen inta la qaaday boodhinno loo sameeyey. Inta badan dadka hawshaasi ee ku saamoobay waxaa laga kaxeeyey kililka shanaad, deegaanka Soomaalida Ethoobiya laga kaxeeyey. Waxaa la ii sheegay oo nin xoogagaaloo soo arkay ii sheegay, Ciraaq dhexdeeda magaalada Baqdaad qayb ka mida inay xarun ku taalo, wuxuu igu yidhi 20 dhallinyaro ah oo dowlad deegaanka xaggeeda laga keenay baa ku xaraysan. Nin Soomaaliya mas-uulka oo halkaa ka yimid, kharash baa lagu bixiyaa, dhallinyarada waxbaa la barayaa. Markii wax la soo baray kadib, si qarsoodiya la doonayaa marka in deegaamaday ka soo tageen lagu celiyo. Arrintaasi goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay markii ay Ethoobiya majlisul acliheeda, golaheeda sare, golaha arrimaha diinta ee sare federaalka, markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo axbaashta. Axbaashtu waa shiico. Kadibna hoggaankii arrimaha diinta Ethoobiya oo dhan bay la wareegeen. Soomaalida magaalada Jigjiga, majliska qoladii matalaysay ayaguna axbaash bay shiicay ahaayeen. Sidaasay marka waxay ku galeen inay dhallinyaro fara badan ay kaxeeyaan. Ragga matala waa la yaqaana, waa hebel ina hebel oo kulli la wada yaqaana. Wa ma mar qarsadaan oo idaacadayad meelgu bay ka hadlaan telefishinada, iyagoo Karbala iyo meelaha wareega ayaad arki oo leh baartay waan soo shiicawnay oo hebel baan ahay oo Soomaali baan ahay, midiyahayba soo dhigeenba. Halkaa wey marka dhallinyarada meesha laga qaaday, meesha hadda lagu soo tababarayo waa sidaa. Si qarsoodiyu marka fikirku u socdaa oo Soomaalida u gelayaa tartiib tartiib, markay koox awood le noqdaan, markaa kadib bay doonayaan markaa inay ismuujiyaan. Inta ka horreysa waa madaxba hoos u socda, leanna shacabka Soomaaliga maadaama uu shacab sunniya yahay, way adag tahay marka ugu horreysa in lala hor yimaado saxaabada caydoodii iyo Caaisha caydeeda iyo way adag tahay soo maaha. Marka hore marka waa in loo gabado, waa in dhaqaale la geliyo, waa in dhallinyaro la kaxeeyo, waa in lasoo ta'thiiriyo, waa in si tartiib tartiib ah loo geliyo ilaa ay koox xoog badan ka noqdaan. Warkaa maxaan u gelayaa tafaasiisha u gelay darsigeenuna caawa intaa uga dhigay. Waxaan uga dhigay waxaad ogaanaysaan halista ina haysato haddaan nahay Soomaali. Afkaar fara badan oo ummaddan wax ka ilaalinayaba ay yar tahay, oo dowlado iyo nidaam iyo muxuu ahay andimadani ayna ama ku baraarusa ama dan ka lahayn ayaa ummadda ku socda, oo caqiidadeedii iyo fikirkeedii iyo diinteeda bedelay. Ragga haddaan idiin sheegayo kililka shiicada kaga xidhmay, markii horena muxuu ahay nimankaasi axbaashta ku ta'athuray intooda badan waxay kasoo jeedaan dariiqooyinkay kasoo jeedaan, waa rag asalkoodii dariiqooyin ahaa, dariiqooyinka suufiyada qaar ka mid ahaa, kadibna ama hunguri u geeyey ama fikirka ku ta'athuray, ayagii baa marka ka shaqaynaya oo hawsha wada macna. Marka in sidaa loo ogaado oo la ogaado caruuraha meelaha loo dirayo xaggee la geeyey, caruuraha loo dirayo jaamacadaha loo diray laleeyahay xaggee la geeyey, dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahaayey waxa socda laga warhayo, ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo waa arrin laga maarmaan ah. Inta aad ummadda adduunyadeeda u ilaalinayso, waxaa ka muhiimsan inaad ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda u ilaaliso. Haddii Shiica laga ilaalin waayo waddanka iyo dadka laga ilaalin waayo, berri waxaa soo bixi doona Soomaali Xuuthiyiin ah. Ya Soomaali berri waxay isu layn doontaa Sunno iyo Shiica isu layn doonta. Ya waa fikiran hadda jirin, waa fikiran ummadda ka dhex jirin, laakiin carab waxa maanta haysto oo inay Shiico iyo Sunno maanta laysu baabiyaa, berri buu imaan doonaa haddaan Soomaalida laga gaarin fikirkan shiiciga oon laga hortegin. Inta hadda ina haysataa inugu filan balaayo kale hadda ina soo gasho ka war. Ya hadda khawaarij iyo balaayi iyo wax wax qarxiye iyo wax wax dili waxaana inugu jira, laakiin Shiica hadday kusoo biirta ka war, oo ictiqaadkooduba uu yahayba gaal inay dilaan uga muhiimsan tahay inay ahlusunnaha dilaan,
adiga inay ku dilaan ahlu sunnaha baa uga muhiimsan inay gaal ay dilaan, gaalna maba aadaan ba. Sidaan horey ugu soo sheegnay, adiga inay ku dilaan baa ka muhiimsan inay gaal la dagaalamaan ama ay dilaan. Fikirkaasi marka waa amnul qowmiga waddanku taabanaya, ma inay tahay wadaado iskhilaafsan oo waxoogaa uun fikradihiisa irerian jiray maaha, laakiin wuxuu taabanayaa amniga dadka iyo dalka iyo diintu taabanaya. Waa in marka si wada jir ah madax shacab culimo caamo lagu baraarugsanaado oo fikirka shiiciga ummadda laga waardiyeeyo. Nimanka la yidhaahdo raafidada ama shiicada ahlu beytka iyagu macno kale ka rumaysan yihiin, si kalena ka rumaysan yihiin. Shiicada asal ahaanba fikirkan shiicada la yidhaahdo bilowgiisii waxaa bilaabay niman zanaatiqa ah oo diinlaawayaal ah oo nin yahuudi iyo cabdullaahi la dhihi jiray ibnu Saba oo munaafiq ahaayo islaamnimada intuu muujistay ku dhuumanayay, kadibna inuu islaamka dumiyo oo isagoo isku qarinayo muslim iska dhigaya islaamnimada dumiyo, ku talagalay nin noocaasa siisu madhabka shiicada bilaabay. Masaadirta shiicada laftooda in badan oo kamid ah qirsan oon diidanayn cabdullaahi ibnu Saba inuu bilaabay fikirka shiicada. Nin yahuudi asligiisu iimaan sheegtay laakiin ku talagalay inuu islaamka hoos ka dumiyo, gudaha ka dumiyo. waxaa gabaad ka dhigteen marka si uu islaamka u dumiyo ugu gabado aalu beytku marka gabaad ka dhigtay xuquuqdii aalu beytka. aalu beytkii baa la dhacay, aalubeytkii baa xaqooda ha la soo celiyo, aalu beytkii ha la raadiyo yaa dhacay. abubakar iyo cumar iyo cusmaan yaa dhacay. aalu beytka xaq lahaa nebigu markuu dhintay, iyagaa dardaaran lahaayo xilka iska lahaa, xilkii baa laga boobay. saas daraadeed xilka ha loo soo celiyo, waa inaan u gurmanno halkaas ka galay. muslimiinta qalbigooda maxaa ku weyn? muslimiinta qalbigooda waxaa ku weyn aalu beytka nebiga iyo jacaylkooda sooma. halkaasuu markaa ka galo gabaad ka dhigtay, markaas wuxuu abuuray xaalad la yidhaahdo aalu beytkii baa dulman ya xaqooda ha la raadiyo. yaa laga raadinayaa? saxaabada intoodii kale somaliga. halkaasaa marka wuxuu ka abuuray nacaybkii saxaabada, la dagaalankii saxaabada, gaalaysiinta saxaabada, leanna waxa weeyaan aalu beytkii baa dhaceen buu taagan yahay. halkaasay marka shiica ka abuuratay. shiica marka gabaadkeedu waa aalu beyt. aalu beyt yay u taqaanaa marka? aalu beyt shiica yay u taqaanaa. aalu beytka innaga soomaynaan soo dhihin aalu beyt waa nebiga qaraabadiisii iyo rumeeyey iyo maxaynu soo nidhi iyo xasaskiisi soomaynaan soo dhihin oo qur-aanku tusaya ayagu yay u yaqaanaan. ayagu aalu beyt waxay yidhaahdaan nebiga aalu beytkiisu waa faadumo iyo cali iyo xasan iyo xuseen. intaa markay joogaan kadib ayay kadib waxay raacayaan xuseen. xuseen bay markaa sii raacayaan. xuseen wuxuu dhalay caruur badan, caruurtiisa waxay kala baxayaan nin la yidhaahdo alcali, cali ibnu xuseyn. cali bay kala baxayaan. cali caruur badan buu dhalay. kadib waxay kala baxayaan nin la yidhaahdo maxamed albaaqir. maxamed albaaqir caruur badan buu dhalay. kadib waxay kala baxayaan nin la yidhaahdo jacfar asaadiq. jacfar asaadiq caruur badan buu dhalay. waxay kala baxayaan nin la yidhaahdo muusa alkaadim. muusa alkaadim waxay kala baxayaan caliil rida. maxamed aljawaad bay kala sii baxayaan. caliin alhaadi, xasan alcaskari, almahdiy almuntadar. midka 12aad baa halkaa ku imaanay marka. silsilada a'imada ay rumaysan yihiin ee la yidhaahdo 12ka imaam saasay marka ku keenaan. soomaali. kan ugu dambeeya la yidhaahdo mahdiy almuntadar, xasan alcaskariga u dambeeya ayay leeyihiin wuu dhalay, isagoo yar baa la waayey, god buu galay. godkuu galay buu ka soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, markuu soo baxana ahlu sunnuhu layn doonaa. waxaa la isku hayaa xasan alcaskari horta wiil ma dhalay mise ma dhalay? hadduu dhalayse ilmo ilaa iyo intaa isagoo yar god galay ilaa maanta ku jira, ilaa aakhiri zamaanka soo bixi doono godkii ku qarsoon. xagee godkaasi ku yaalla? adduunkii hadda taaka taaka loo arkay, xagee ku qarsooyay? waa meeshay yidhaahdaan shiicadu firaqda diinta ku abtirsatee sheegata way ugu axmaqsan yihiin. firqa ka nacsan oo ka caqli yar ma jiro, khuraafaadkay rumaysan yihiin. marka silsiladaasi ku keena aalu beyt haddaad maqasho, xinda shiica waa silsiladaas wey marka.
su-aashay isweydiinta la waxay tahay marka aalu beytka nebiga qaraabadiisii maxay cali kaga doorteen intii kale uga tageen su-aal isweydiin lama ah cali caruur badan buu dhalay maxay xasan iyo xuseen uga doorteen oo intii kale uga tageen soo ma xasan iyo xuseen hadday u doorteen faatima dhasho nebiga gabadhiisa ahayd xasan iyo xuseen maxay ku kala fadileen xasan baa ka weynaaye xasan baana labadooda fadli badnaa limaada xuseen ay u qaateen xasanna uga tageen iyo caruurtiisa wuxuu dhalay xuseen marka loo yimaado xuseen wuxuu guursaday shan dumar u guursaday caruurna way u dhaleen shantii afar ka midii caruurtoodii way ka yimaadeen hal mid ah oo wiil dhashay bay ka qaateen halkaa mataqaanaa halkaasi waa islaam farisiyad ahayd oo la dhihi jiray shahrabano shahrabano ama waxaa la yidhahdaa shahrabanuya ama banuya waxaa dhalay ninkii la dhihi jiray yasdajir athaalith boqorkii furus ee saddexaad yasdajir la dhihi jiray ayaa dhalay gabadh boqorood kasoo jeeda qoys boqortooya kasoo jeeda waa lasoo qafaasho muslimiintu markay furus furteen oo ay qabsadeen dadkii lasoo qafaashay bay ahayd kadib waxaa guursaday xuseen baa guursaday xuseen markay guursaday waxay u dhashay cali ibnulxuseyn zaynulcaabidiin waana silsilada a'imada meeshay ka bilaabayaan waay waxaad fahmi kartaa marka cali caruurtiisoo kale dumarka kaloo dhan afartaba carab bay ahaayeen halkii haweenee farisiyadda ahayd wiilkay dhishay bay raaceen meesha waa meesha marka la leeyahay mas'aladu mas'ale diineed meehe mas'aladu waa mas'ale cunsuriye iyo farisiye waay weligoona nimankaasi caan waxay ku ahaayeen inay carabta necab yihiin carabti ilan asal ahaan diintu muxuu asal waxaa weye inay carabta ka soo jeeda soomaa inay layidha boqortooyadii furus ee islaamku burburiyey ee islaamiyey inay dib u soo celiyaan cuqdadeeday qabeen taasaa waxay keentay marka inay xuseen xataa caruurtiisii iyo dumarkii ay dhaleen intay wada tuuraan ay soo qaataan haweenaydii faarisiyadda ahaydii wiilkay dhashay halkaa inay marka ka raacaan waxa la yidhaahdo a'imada kadibna xuseen yuu dhalay halkaa ay kasii raacaan masaladaasi warka waa masalo tilmaamaysaa yacni madhabkan shiiciga raafidiga ah muxuu yahay marka halkaa la joogo la yidhaahdo cali zayn alcaabidiin halkaa waxaa kaga leexanaya koox iyaga ka mid a oo nimankan zaydiyada la yidhahdo yaa leexanaya oo shiicada ka mid a marka la joogo maxamed ibn albaaqir ama jacfarna qolaa ka go-aysa jacfar saadiq marka laga tago dadkuu dhal ismaaciiliya baxaysa markaa nimanka ismaaciiliya shiicadaba markaa leexan doona oo muusal kaadim iyo ismaaciil bay ku kala leexan doonaan marka meel walbay joogaanba way kala go-ayaan qolaa sii go-aysa silsiladan marka 12 imaam ah waxaa iska le raafidada la yidhaahdo ithna cashariyada oo hadda eeraan hogaamiso oo xuutiyiintu ka mid yihiin oo qoladan xisbullaata ay ka mid yihiin muxuu ahaayey lubnaan oo kuwan ciraaq hadda haysta ka mid yihiin kulli raafido waay abtirkoodu halkaasuu galaa marka intaa markaynu garanay kadib maxay nagaga duwan yihiin innaga haddaan ahlu sunnana maxay nagaga duwan yihiin waxay nagaga duwan yihiin waxay qabaan horta a'imada annagu aalu beytka waxaan u naqaanaa qaraabadii nebiga oo dhan iyo xaasaskii soomaa ayagu aalu beyt waxay u yaqaanaan qaraabadii nebiga qaar ka mida inay la soo baxaan oo kuwaan hadda sheegnay waxaa kaloo rumaysan yihiin kuwa iyagu la soo baxeen inay macsuumiin yihiin cali iyo xasan iyo xuseen iyo a'imadooda xataa kuwa dambe inay macsuumiin ahaayeenna khaldamin bal waxay rumaysan yihiin inuu waxyi u yimaado oo sidii nebiyadoo kale ah waxay rumaysan yihiin imaamnimadoodu inay nas tahay oo inay ijtihaad iyo doorasho ahayne waxyi xagga rabbi ka yimid oo kolba ninka jooga loo waxyoonayo iyo imaam lagaga dhigayaa waxay rumaysan yihiin imaamnimadu iyo in la rumeeyo inuu cali imaamkii nebi maxamed ku xiga yahay kadibna silsiladu sidaa ay tahay imaamnimada noocaasa inay ka mid tahay tiirarka islaamka ugu muhiimsan oo haddaad saa u rumeyn weyda inaad gaal tahay waana tay muslimiinta ku gaalaysiiyeen saxaabadii keyrkood ku gaalaysiiyeen annaga maxaan qabnaa arkaanta islaamku imise waay yaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulullah soo maha
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت صومة أي واحد صدق تير كم هم سماح وي إن أدرو يسوع علي إن وها كي حل كلها مركو النبي قد انتهى صلى الله عليه وسلم كدي من السلسلة الضوضاء أيوة أي سمية إني راعي هذا سأل رموية بقول قر هذا الشهادة تو كتقال بات ولي قابل أشهاد وصلاتك هو جوها كم ذو بعد مركا إمامة أكتو ذا وحي كم تهي ركن كم ذا أركان الدين تا صمار أركان تقوم يمزن بكم تا وحكم ذا مثلا أئمة أي يو سميين السلسلة دا وحيليين غيب كي رميسين غيب كي أكسوين وحعرش يالا وحيلها اكتيسي يالا وحبك ما قرصونا وحي رميسين هي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم إنه قالوا يهين بحيكو قاليسين صحابة دا. صحابة دا وحيكو قاليسين وحيليين نبي مركو دنتي حلك علي بالها والاقى بوبي ويا كبوبي أبو بكر يرقي عمر بامروق صدا وبهاش كبوبي هذا حلك أبو بين قالوي دين توي كبه ويردو به صحابة النبي جمر كأكتو ذا قالي كيه وحكم ذا بل إسكبر نافه إن أي صحابة النبي كعيان وأفلج الديان وإله أقول نوادان وحك الشيء قدي لعنة ذا وكان صور شكله تبت هذا كقرنته كارهان شيخين كأبو بكر وعمر إن عيان أفلج الديان كور ديان لعنة ذا لأن وحي الرومسيين إن دين تكبحين وقالوا به وكان soo sheegney silsilada imaamiyada ee ay iyagu sameysteen 12ka inay macsuumiin ahaayeen qayb kan ogaayeen waxyaalaha farabadan baynu markaa ku kala duwanahay shiicada markaa kuwa waay ahlul bayt waxayna dalishanayaan marar farabadan oo ay u dalishanayaan quraanka aayada ay macnahooda leexinayaan ee ahadiis kutubteena ku taala oo ay soo qaadanayaan laakiin macnaha ay leexinayaan أرين ذا مركي إن لا أجاده وحن وجود ديراني إن لا أجاده أباهنت أوصفي على الله فهمه كرهان ويهان هلست أهل السنة هيستوحى وهلسن فكر كشيعة دوا هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.